السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسودوada muuqaaladani taxna ay oo aynu ku baranayno Excel full course qaybtiisii sagaalaad. Qaybtan waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano relative references iyo absolute references. Excel referenceska wuxuu u kala qaybiyay labo, inuu ahaado relative ama inuu ahaado absolute. Relative waa maxay? Relative waxaa la yiraahdaa markii formulaha uu isku bedelayo si automatic ah ayaa waxaa loo yaqaanaa relative references. Tusaale kale meeshan ayaan u baahanaa in relative aan gelino. Relative ka hadda waxaan rabnaa labadan lambar inaan isku darsano in result aan gelino. Markii saas aan jeedno oo ilaa meesha ugu dambeysay aan geysano isbedelkaas waxaa loo yaqaanaa relative reference. Tusaale kale aan aragno ama waxaa samayn kartaa shift isla qabo iyo kan shift open bracket kadib waxaad dartaa markan iyo inaan ku darto kan aan ku darno kadib close inta marka result markuu xagga soo baxo waxaad arki kartaa adoo auto sum isticmaalin waxaad isticmaali kartaa formulas. Marka formulaan hadda meeshan uu soo baxay oo labadan shay la isku daray markii la jeedo oo meeshan kala gaarsiiyo waxaa loo yaqaanaa isbedelkaas waxaa loo yaqaanaa relative references. sababtoo ah hadda waa aragnay ilaa meesha markaan u jeedno meeshaas aan gaarsiino waxaan arkinaa resultiga si automatic inuu isku update garanayo. Cell kasta ayaad arkaad meeshan markaan tagno wuxuu isku daray ayaad arkay 35 wuxuu isku daray 30 si aad u aragto midkaan ku dhufo kadib waxaad arki marka calaamadan buluuga ah waxay matali lambarka koowaad oo A4 ah A oo tan ah column-ka ah 4 oo row ah kan kale guduudka wuxuu matalayaa B4 uu matalayaa B oo column-ka row oo 4 oo row ah. Inta aad tiraahdo column-kaas waa sax si automatic ayuu kugu sheegay. Inta kalena aad u baahan tahay mid kamid ah ku dhufani waad arkay wuxuu isku daray. Waxaa loo yaqaanaa relative references. Marka relative references waa iska sahlan yahay ma dhibano laakiin absolute references markay imaato ayaa waxyaalo qaar isbedelayaan. Tusaale kale absolute reference ay haystaa meeshan oo kale absolute references macnihiisu waa maxay? Absolute references badanaa waxaa la isticmaalaa calaamada loo yaqaano dollarka ayaa badanaa la isticmaalaa si loo ogaado. Marka badanaa wuxuu ka hormaraa row-ga iyo column-ka iyo wuxuu ka hormaraa iyo row-ga waxaa ka hormara calaamada loo yaqaano dollarka oo tan oo kale ah. Marka si aan u ogaano totalka hadda si aan u ogaano waxaan rabnaa labadan lambar inaan isku darsano kadib aan ku dhufano 20kan percentiga resultiga meesha uu keeno. Marka inta kalena waxaad arki doontaa Excelka soo xisaaban doono ayaad ku arki doontaa farqiga u dhexeeya relative iyo absolute inta ay ku arki doontaa equal to meesha kadib open bracket waxaad doorataa marka lambarkan waxaan rabnaa inaan ku darno lambarkan kadib xir markaad xirto waxaa u baahan marka aan ku dhufano lambarkan sida u dhufato waxaad qabanay shift iyo multiplication calaamadiisa oo matalayso xidig ku dhuf lambarka aad rabtay inta marka resultiga markuu xagga soo baxo waxaad arki hadda marka inta aan qabano aan jeedno ilaa meesha aan rabno aan tagno waxaan arki doonaa resultiga qaar in ever badankooda ever u yahay markii laga reebo koowaad kuwa kale waa ka duwan yihiin. Sababta waa maxay? tan koow waa aragnay wuxuu xisaabiyay f-tan iyo wuxuu darsaday kan iyo wuxuu darsaday kan ayuu ku dhuftay. Laakiin qaybta labaad aan aragno qaybta labaad muxuu isticmaalay double click si aad u aragto wuxuu ku darsaday 35 iyo kan ayuu isku daray kadib wuxuu ku dhuftay h4 oo kan ah oo ever waxba aan qoran. Marka Excel saad u sheegto aniga waxaan u baahanahay kali 35 lagu daray kan lagu dhuftay 20% ayaan u baahanyahay kan u baahan si aad u sheegto waxaa isticmaalay calaamada loo yaqaano absolute references. Meeshan ayaa loogu baahan yahay absolute references. Marka absolute reference si aan u sheegno Excel waxaa sameynay kuwa mid kamid ah ku dhufo kadib h-tan ayaan u baahanahay h-tan waxay matalay lambarkan ay matalay oo ah 20% meesha qoranta ayuu matalaya. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno absolute reference waa kan markasta ha ahaado absolute references
kuwan kale marka isku daro kan ha ku dhufto si taas u dhacdo waxaa isticmaalay keyboardkaada iyo waxaad la qabanay F4 ad F4 marka tiraahdo calaamadda waa isbedelan calaamadda maxay isku bedeleen meeshan waxaa arkaynaa column-kii HI waxaa ka soo hormaray calaamadda dollarka dhanka kale row-gi waxaa ka soo hormaray calaamadda dollarka taas ayaa waxaa loo yaqaanaa absolute reference waa qaabka lagu aqoonsan karo inta dheh kadib marka sida kuwa kale hadda waxaad arki doontaa markii calaamaddaas plus aan qabno inta kale aan gaarsino waxaa arki doonaa in resultiga aad u iskanaya sababta hoos ugu dhimay tan kuwaas arkanay hadda wuxuu isticmaalayaa absolute reference oo isticmaalaya h oo kan ah ayuu isticmaalaya intaan waa isku daray tan ay ku dhuftay inta dhe marka kan labaad ayaa arkay marka kan labaad labadan markuu isku daray kan ay ku dhuftay hadda kama aad marka soo sababtoo ah waxaa isticmaashay absolute reference farqiga u dhaxeeya absolute iyo relative badanaa sida loo isticmaalo waa qaabkaas qaabka ugu sahlan aan kugu faahfaahin karo waa taas marka wax loo yaqaano freeze ayaa jiro freeze waa maxay freeze waxaa la jeedaa qoraal ee meeshan hadda header meeshan ay ku qoran title-ka marka hadda mouse-kan inta aan qabno aan jeedno waxaa arkinaa scroll-kan hoos socdo title-ki waa baxay si aan u arko waxaan rabnaa marka in asaga aan xariiqno asaga ayaa xariiqi kadib meeshan tab-iska ah waxaa furay views-ka ayaa furay view marka furto waxaa imaanaya marka meeshan ay qoran tahay freeze penis adoo ku dhufanayba marka saas u saarto shaashadda waxaad arki sharxaad meesha kaga bixinaya waxaan u baahnaa marka freeze bis aan u baahnaa freeze-gaas markaa ku dhufato freeze top row haddaad tiraahdo wuxuu ula jeedaa lagu dhahay hadda header meeshan aad dooratay mar kasta waa ku muuqanaya mar kasta waad arki haddaad scroll-kan si kasta u jeedo kan mar kasta waa kuu taglanaya taas waa tan u baahna okay dheh kadib si aan u xaqiijino scroll-kan ayaa qabani waa jeeda waxaad arki si kasta hoos loo wado kuwaas oo kuu taglanaya qaybtaas waa freeze penis si loo isticmaalo qaybta kale waxaan ku arki doonaa wax loo yaqaano split screen sida screen-kaada aad u qayban karto nooca doonto si hal worksheet si aad doonto aad u aragto si taas aad u samayso waxaa sameynaya calaamadan loo yaqaano split intaadan split dooran waxaa laga yaabaa kale meeshan column height-kan oo kale ayaan u baahanaa split aan ku sameyn aan kala jarno split ku sameyn waxaad arki inuu laba kala qaybiyay si aad u fahanto wuxuu yahay dhankaan aad u baahanta dhankaan ayaa u jeedi dhanka kale dhankaan ayaa u jeedi meeshis xag nu gamerka meeshan isbeddelka dhacaya si aad u aragto waxaa sameynaya calaamadan scroll-ka ayaa dhankaan waday waxaad arki marka absolute-kii oo dhankaan ah iyo dhankaan absolute ku qoran haddii mid ka mid ah meeshan isbeddel u dhaco hadduu meeshan isbeddel dhaco meeshan hadduu isbeddel ka dhaco meeshan lambar haddaa ka beddesho xaggan waa ka arkay meeshaas lambar ka beddel intaan si automatic ay wada arkaysaa hal shaashad oo laba dhinac u kala qaybsato haddaa noocan aad rabin split ay ku dhufani waa ka bixi kadib waxaad arki doontaa marka zoom out aad tiraahdo waxaad arki doontaa splitkaas adoo waxba dooranin column dooranin waxaa laga yaabaa marka inaad asaga bis ayaa ku dhufani kadib markaa ku dhufato waxaad arki shaashadda si uu kala qaybinaya kan haddaad jeedo qaybta kale waa kala qaybi marka si oo effectgaas aad u aragto inta ay jeedi scrollkaas waa arkay shaashadda si aad doonto ayaa u kala qaybsan kartaa haddaa dhankan kale aad rabtona saas ayaa dhihi kuwana waa kabade saas ayaa loo isticmaalaa split casharkeenii sagaalaad oo aynu ku baranayni sida loo isticmaalo absolute iyo relative farqiga u dhexeeya iyo sida loo isticmaalo way wax loo yaqaano freeze penis iyo split sida shaashadda loo kala jaro ayaan ku baranay muuqaalkaani qaybtiisa sagaalaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wixii aad aragtay qabta noogu reeb qaybta commentiga haddaad ka heshay muuqaalkan like saar si aad ula socoto muuqaalada kale taxanaha mustaqbalka subscribe Muqdisho ICT channel tan iyo kulanti dambe sidaas nabadgelyo